dhowr mar ayay halkaasi weerareen markay soo xasuustaabanagta ayay ka geliyeen laakiin hadda waxay yidhaahdeen waa la helnay oo halkaasi burbur xooggan ayaan gaadhsiinay xogayaha arrimaha dibadda maraykanka oo dhowr saacadood gudaha ku jiray asigoo ku sugan talavif islamar ahaantaasina markii duqayn digada looga dhigay caasimadda yahuudda godka hoostiisa ayaa loola cararay markii weerarka uu istaagana deg deg ayuu ugu dhoofa dalkaasi maraykanka kabtayda ma aragta ayaa ka dhacday weerar xooggan ayaa lagu wadaa yuhuudda haddaba haddii aan ku horeeyo ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqday in cutubka ama xarunta sideed kun iyo laba boqol ee sirdoonka militariga yuhuudda ay duqeeyeen islamar ahaantaasina halkaasi dugkun daakum ay ka dhigeen xaruntaasi oo ahayd xaruntii laga soo weeraray amaba lagu dilay shiikhii weynaa ee lubnaan xasan nasrulah kooxda xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegtay inay gantaallo badan ku garaacday ku hartagsay kilood ee ciidanka yuhuudda qeybta sirdoonka ee sideed kun la iyo laba boqol oo u dhow magaalada talavif ee bartamaha yuhuudda xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay gantaalo badan ku garaacda magaalooyin iyo deegaano waqooyiga yuhuudda islamar ahaantaasina kala carar ka dhacday seeriga hawada ayaa laga maqlayay qeybo badan ama bartamaha waqooyiga yuhuudda kadib gantaalada ka soo qulqulaya xisbullah sida ay sheegeen ciidamada yahuudda oo dhahaya yaan godka laga soo bixin yahuudda daqiiqad walba saacad walba malaayiin doolar ayaa ka bixaysa maadaama hawadooda ay difaacayaan hubka difaaca hawada ayaa gantaalada xesbullah wareeriyey isla mar ahaantaasine malaayiin doolar ayaa halkaasi kaga bixaysa yahuudda waxay sheegeen inay qabteen laba gantaal oo kuwaasoo ah riddada dheer laga soo tuuray lubnaan kuna sii jeeday gudaha caasimada talaafiif warbaahinta yahuudda ayaa gebi ahaanba soo tibinaysay waxayna sheegeen in waxyeello ay soo gaartay saldhigga gantaaladii ku dhacay magaalooyinka iyo bartamaha yahuudda si kastaba ha ahaatee warbaahinta yuhuudda ayaa kirinaysaa in gantaaladii lubnaan ay waxyeello gaarsiiyeen dadka yahuudda ayaa tan iyo bishii hore ka wada lubnaan dagaal xoogan iyo duqayn cidka ah oo ay kaga soo hor jeeddo waxa ay ku sheegtay bartilmaameedyada xesbullah taas oo kordhinaysa sanad uu socday dagaalka xadka ee udhaxeeya yahuudda iyo kooxda xisbullah tan iyo markii uu bilowday duullaankii ballaarnaa ee israa'el ay ku qaadday marinka khaza ugu yaraan laba kun shan boqol afartan io lix qof ayaa lagu dilay in ka badan kow iyo toban kun siddeed boqolilixdan kalene waa lagu dhaawacay weerarada yahuudda tan iyo bishii oktoobar ee sanadkii hore sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka lubnaan yahuudda waxay ballaarisay colaadda kowdii octoobar ee sanadkan iyada oo weerar dhulka ahy ku qaaday koonfurta lubnaan si kastaba ha ahaatee maalin kasta weerarka ayaa socdo oo yahuudda gantaalada ka imaanaya xisbullah hubkooda difaaca hawada malaayiin doolar ayay ku kacdaa ayaa la leeyahay khasaare xooggan ayaa maalin kasta ku socdo yahuudda geesta kale warbaahinta maraykanka bilken waxa uu ku dhuuntay hooy ama dhulka hoostiisa markii la soo duqeeyey caasimadda talaafif ee yahuudda n b c news oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan maraykanka ayaa sheegay in gantaaladii xisbullah ku garaacday magaalada tal avif ay ku qasabtay xogeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio bilken in uu muddo kooban gabaad ka dhigto dhulka hoostiisa amaba oo ku gambado warbaahinada caalamka ayaa sidoo kale soo qaadanaya in uu halkaasi dhuumasho ku galay kadib markii seeriga laga maqlay bartamaha caasimada yuhuudda gantaalladii iyo daroonadii xisbullah ee awooda badnaa ayaa mar qura hawada yahuudda lagu arkay xog hayaha waa lala cararay oo dhulka hoostiisa ayaa la geliyey isla markaina waxaa la yidhi arrinta markay degtay waa uu duulay kabtayda ma aragta ayaa ka dhacday wuxuu halkaasi u joogaa sidii uu yahuudda u taageeri lahaa si kastaba ha ahaatee cashir ayay u tahay oo mar kale haddii uu ku soo laabto waxaa macquul ahay daroon iska socoto oo barakaysan inay digada ka dhigto geesta kale hanjabaad culus ayaa hawada laysku marsiiyey wasiirka difaaca yuhuudda iyo madaxweynaha iiraan wasiirka difaaca yahuudda ayaa waxa uu sheegay ciidamadii waa ay diyaarsan yihiin cashirka aanu dhigi doono iiraan waxay noqon doontaa mid ay ka bartaan amaba ay ogaadaan awoodda ay yahuudda leeyihiin markii uu sidaa u hadlay waxaa ka daba qaatay madaxweynaha iiraan waxa uu yidhi iiraan weligeed dagaal iyo colaad ma raadiso haddii hay-adda sahyuuniyadda ay gasho wax qalad ahay waxay shakila'aan ka heli doonaan jawaab xanuun badan iiraan ururka siyoniisti wuuna yeeli karaa laakiin jawaabta ay heli doonaan iyo inta uu la eg yahay dhaawaca ayaa noqon doono mid ka baxsan xanuun aysan weligeed arkin ayuu yidhi madaxweynaha ayaa waxa uu hadda taagan yahay soo socda oo waxaad haysaan soo rida haddii aad diyaar noqotaan laakiin jawaabta aan bixin doona waxay noqon doontaa mid xanuun badan oo ay ka dhacdo tan wili naguma dhicin si kastaba ha ahaatee yahuudda waxa ay taagan yihiin ciidammadii waa diyaarsan yihiin dardaarankii waa la siiyey oo qoryaha ayaa la cabaynayaa weerarkii aar gudashada ahaa ayay qaadaysaa yuhuudda ayay taagan yihiin dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo war culus ka soo saartay weerar lagu qaaday xarunta diyaaradaha turkiga dowladda federaalk soomaaliya ayaa si cad u cambaaraysay weerarkii argagixiso ee feesha xumaa ee lagu qaaday turkiga xarunta tusas ee ankara kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac sida warbaahinta ay sheegtay waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoysaska dhibanayaasha ahi annagoo garab taagan shacabka iyo dawladda turkiga xilligaani adag ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkani uusan keliya halis ku ahayn turkiga balse uu dharbaaxo ku yahay nabadda iyo ammaanka caalamka argagixisada nooc kasta oo ay tahay waxay khatar ku tahay xasiloonnida dalalka iyo badqabka dadka oo dhan soomaaliya oo muddo dheer dagaal kula jirta argagixisada si qoto dheer ayay ula damqanayaan walaalaha reer turki waxayna la wadaagayaan murugada ayaa lagu yidhi bayaanka dawladda soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa bogaadisay jawaabta deg deg ah ee ciidamada amniga turkiga ay ka bixiyeen weerarkaasi waxaana ku kalsoon nahay in kuwa mas-uulka ka ah lala xisaabtami doono ayaa lagu yidhi qoraalkaka dofedsmaaliya dowladda soomaaliya ayaa turkiga u xaqiijisay in gu'aankeeda u yahay inay sii waddo wada shaqaynta ay la leedahay turkiga iyo beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada iskaashigeennu uu ka xoog badan yahay intii hore kaas oo ku dhisan khiyamka aan wadaagno kalsoonida iyo uheellanaanta nabadda ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk somaaliya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka